السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أخيار تامل قها إيا شرفت له إنا طاونا إيساي ومركة له إيا برنامج كيني نقايسيقا ورركة برنامج كيني نايا وحان خصو قادن دونا إيا إسبدل دوا وين كيل مرغون إيا قبل كان جيسكا أفريكا إيا سامين تمركاسي أي شعوب تا قبل كقوة نول إيا ودمدو داكويا لنيان موضوع آسيا إيا وحايلة قرفين إيا دكتر مصطفى عبد الله جامع او مصطفى كيسلي لو يقانو او باشي دمديك فديا ايو ابراهيم دعاله سلامان او طلاب لو يقان ليسنا او دينا عبد فديا كسر وادي برنامجك السلام عليكم ورحمه الله وبركاته ولوناي سيدا اينو لو ودا سكونو مدوينكي او دمبيي وها اسبدل ويني كسودا غوبل كان جيسكا افريكا اسبدل كاسي او ميلا بدل دربا كهوغ لو هوغليي هذا بالجودة هان أنت أيضاً وأنت برامج كي نوجودة قديم محيهم إثبات لدني مع سلطة طبعاً كراهون الفيشة أو إلا حتى كسب حي بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم إثبات لدني دون كان يمكن تي إنه قرر إنه البحنيين كي تري أوردن قوة دون ككل والله ما أو سامين كله marka isbedeladan hadda waxay muuqdaan marinka badda cas ee geeska afrika inta isku xiran ay soo eegaysay ee muxuu ahaa ilaa israel ilaa halka saa isugu xiran ee babelmandibna ay tahay ay xuduunta u tahay isbedelada ka socda waa isbedelo waxa weeye awoodeed weeye waa kuwo dhaqaale waa kuwo siyaasadeed waa kuwo saameyn taban iyo mid togan bay nagu leeyahay isbedeladaas marka waxay u baahan tahay in marka ugu horreysa la darso oo la eego yaa cidda awoodaha ku loolamaysa waayo cidda ka faa'iideysa waayo cidda ku khasaareysa waayo in saa loo eegaabay way xagga saameyntii markaynu ka eegina weeye saasaan u arkaa waayahay ibraahim maxaad ku daraysaa intaa isbedeladani maxay yihiin maxaana keenay oo sabab ayaa u dhaqaajinaya بسم الله الرحمن الرحيم ورت السدا ومصطفى الشاقي انا وحان قبايس بدلدان وحا توفر لي قود واوين ودوني ان اي تو حبين كسميان منطقه جيس افريكا قصي شيء اسبدل كيم كوم كمي او كبلابمي دبكي سو كبلابمي اثيوبيا كنت انا وحا اي موقت اسبدل عيد هركا عيسى اي اد دغدغسنيسو ودغدغيسو saameynta inta aan la gaarin waxa aan anigu ii muuqata inuu marmarka qaar ku keeni karo Ethiopia lafteeda halis fara badan oo aan wadadii sidii isbedelka loo sameyn lahaa aad muddo maanta hoggaamiyaha Ethiopia inuu marba meel u boodiyo oo ku degdegay isbedelka saameyntana waxa ay saameyn ku leedahay dadka afka Soomaaliga ku hadla oo dhan gobolka ku nool kuwaas baa u baahan inay si degan gaar ahaan siyaasiyiinta afka soomaaliga gobollada lagaga hadlo oo dhan soomaaliya somaliland jibuuti meel kasta nfd soomaali galbeed inay dadka soomaalida mantaqada ku nool ay si degan u odorosaan una darsaan isbedelkan iyo dabayshani meesha ay u socoto iyaga laftooduna ay qorsho la yimaadaan ee aanay noqon daawadayaal daawada xaaladda meesha ka socota waxaan arkay qulufatay oo labadiina waa isku raacsan tihiin in daaseyn loo baahan yahay ku saabsan isbedeladani iyo sida ay u dhacayaan iyo halka ay ku jihaysan yihiin iyo waxa laga fali karo mustafa waxaad aad u daraasaysaa arrimaha ilaa hadda maxaa kaga soo baxay horta ugu horreyn halka ibraahim ka bilaabay weeyaane dhowaan waxaan booqday Ethiopia oo dalkay nagu xiga ah oo aynu dee ummad ahaan dhaqan badan la leenahay marar badan oo horan waa booqday marka bal waxaan eegayay kolka isbedelkani siduu halku ka socdo iyo sida Ethiopia aragtida taalla Ethiopia waxaad moodaa waxa mar kaliya isku beegnay laba wax isbedel gudaha ah oo ku beegmay isbedel mandaqada isbedelka marka waxaad moodaa Abiy Axmed marka soo eegto iyo isbedelkan uu wado gudaha iyo dibadda ka wado aad moodaa
dumaynu sameyn sameynayo in dad badan markan wareysto elite oo dad ma garanaysa xogagaal markan wareystay waxa ay inta badan xoogood wuxuu qaba ra'yi oranaya Ethiopia waxay doonaysaa inay badbaado Ethiopia waa for survival inay badbaadaa way rabtaa oo ay badan kacsan ay ka dhaxsooto waa dal xiran oo aan dikada lahayn waa dal ma garanaysaa wuxuu ahaa nidaamyadii hore ee ma garanaysaa ay jiray dhibaatooyin badan kala kulmay waa dal waxyaabo fara badan oo gudihiisa ah oo loola badan oo gudihiisa ah oo weliba aan qaab qaadan ay ka socdaan marka dadka qaarkood waxay leeyihiin ninka uu degdegay qaarna waxay leeyihiin ma degdegay ee wuxuu laba waxba ogyahay wuxuu ogyahay waxa dabka u baahan in la baqtiyo ee gudaha yaalla iyo wuxuu ogyahay saameynta ay ku leedahay marka inta ugu badanna isbedelkiisu waa isbedel dhaqaale waa isbedel dhaqaale wuxuu doonayaa dowladahan carab axiska ee muxwarka ah ee sacuudiga iyo imaaraadka oo dhinaca kalena adigu middle east qudaha middle east-ka dhinacna qatar iyo turkiga labada qolo ayuu rabaa inuu ka dhex faa'iidaysto labada qolo ayuu rabaa inuu awood ahaan iyo dhaqaale ahaan uga faa'iidaysto midda kalena wuxuu rabaa inaan ku mashquulin gudaha keliya si aanay u lumin awooddii goboleed ee Ethiopia halkii ay dhexda ka haysay aanay u lumin marka waxa iminka lagu tiriya cidda koowaad ee ka faa'iidaysanaysa waxyaabahaas inay tahay dad fara badanna waxay leeyihiin Ethiopia waxa wanaagsan inay usha dhexda ka hayso oo waxaad arkaysaa turkigu waa meesha labaad 12 billion ayuu ku infasgareeyaa ayuu ku meelgeliya Africa 6 billion kala badh ayuu ku meelgeliyaa Ethiopia waana infaser number 2 Ethiopia markay noqoto marka China isaga kusoo xiga xagga aad arkaysaa dhinaca kalena waxa uu leeyahay qadar baa qarsoono iyaduna dhaamkiibay lacag fara badan oo hoose ku bixisay ayaa leh dhinaca kalena waad arkaysaa imaaraadkii bergidhow 3 billion ayay 1 billion oo ka mid ah ayay foreign exchange-ka maaragtay sarfaada lacagta ay ku waxeeyeen 2 billion-na waxay ugu talagaleen inay maaragtay sectors-ka ay ku maalgeliyeen qaybaha kala duwan ee maalgashiga ay waddanka ay gashadaan marka aad moodo tartanka halkaa ka socda Ethiopia dhinacna waa jilo wanaagsan oo dee arka wixii danihii buu arkaa laakiin dee marka dhinac ka eegtana khatarta soo socota waxa weeyaan ninkii oo u muuqday imika inuu yahay jilo wanaagsan oo Eritrea halka ka wado oo Soomaaliya halka ka wado oo Suudaan halka ka wado oo Masar halka ka wado cid walba yidhi waxaan ku shaqeynayaa zero problem ama zero conflict ninki isagoo canka inuu haddana waddankiisa gudihiisii ay mashaakil badani crisis badani ay ka jiraan marka isaga markaad ka tagto oo Ethiopia ka tagto oo isagu u ah bardhexaadka muxuu ahaa isbedelka cusub isaga u ah amaba u muuqda ayaad haddana waxaad u tagaysaa kuwii dadkii kale awoodihii kale ee samaysmay awoodihii awalkii hore waxay deenaatiya warsibeen maqal jirin laakiin iminka awood goboleedyo waaweyn ayaa soo baxay oo caalamiya waxyaabaha la ilaawayo mar walba waxaa ka mid a Iran maxaa awoodahan iminka dekadahan loolanka dekada waxa la ilaawa hadiyo jeer dhinaca dhaqaaluhun baa la xasuustaa laakiinse waxa la ilaawaa dhinacii milatariga ayaa la ilaawa iyo ammaanka ayaa la marinka waxa danaynaya quwado waaweyn oo Israa'iil ka mid tahay oo Iran ay ka mid tahay oo allahumma salli ala muhammad ay ka mid tahay qolyahan la yiraahdo muxuu ahaa arab axiskan la yiraahdo imaaraadka iyo sacuudiga iminka somogid meeshan la yiraahdo sawaakin iminka 4 billion bay gadar ku infasgareysa sawaakin waxa maal gashanaya dekeda ahaan iyo bays ahaanba waxa maal gashanaya waa meel jidda saaweegaysa saa u muuqata marka waxaad moodaa waxa socota tartankii dekedaha waxa socda tartankii awoodaha waxa weliba waxa kale ay naga sii qarsoonay waxa weeyaan waxa soo socda awoodaha iminka soo socda ay Iran ka mid tahay tahay waan kugu soo noqon doonaa Ibrahim isla amuurta ku saabsan xoogaga ishayaa ee gobolka
ama Saudiga oo dhinaca ha noqoto ama Qatar ha noqoto ama Turkiga ama Iran iyo wixii la mid ah iyo isbedelada socdaa sidebay isugu xiriin oo waxay isugu xiriin horta sida uu Mustafa sheegay isbedel kasta waxa abuura dhaqaale isbedelka dhaqaale waxa burbur socda oo hubaala awood military awood ciidan baa dabaqan ay socoto waayo dhaqaalaha meel ma gaarayo haddii aan ciidan ahaan jirsan marka loolanka badda cas iyo marinka hormuz ee Iran mara laba marinood oo ciriiriyaba isku beegan baabalmandab iyo hormuz hormuz oo Iran leedahay iyo baabalmandab oo inaga dusheyna meesha waxa la isku hayaana waa labada meelood labadaba ciriiriga yihiin ee laga yaabo tijaaradda caalamka more than 40% inay marto ayaa waxaa la doonayaa qolo waliba inay iyada awoodda ku haysato Ethiopia iyo Abiy Ahmed anigu lama yaabani waayo waxa weeye hogaamiye dal inuu masal xadda dadkiisa iyo dalkiisa u taliyo ama hadig dego ha ku jabo isagu ama ha ku guuleystee laakiin Abiy Ahmed anigu anoo qaba siyaasiyan inuu degdegayo haddana markaa dhinaca ka fiiriso kale dhinaca dhaqaalaha ka fiiriso Jibuuti uu tegey oo xiriir wanaagsan iyo Eritrea uu sameeyey dagaalkii Eritrea uu suuliyey Soomaalida Soomaaliya gaar ahaan Muqdisho iyo dunida Suudaan buu rabaa inuu xiriir wanaagsan la sameeyo waxaa haddaba berber socda oo halkaa yaal Soomaalidu halkay taagantahay dadka Soomaaliga kuwa halkay taagan waxaa inoo muuqatay inuu arkaynay farmaajo oo madaxweyne ka ah Soomaaliya markuu tegey Asmara wixii ugu horreeyay wuxuu ahaa Eritrea cun qabatay intaa laga qaado halka uu special agreement-kii Soomaaliland dhaqaale yar lagu siin jiray uu yiri hala joojiyo marka taas waxay muujinaysaa siyaasiyiinta af Soomaaliga ku hadla inaanay fiction lahayn oo wax u arkayn oo ay ku mashquulayaan wax yaroo loo kalaho iyaga gudahooda laakiin mantaqada isbedelka ka socda dadka af Soomaaliga ku hadla ma jaanqaadmayo umana muuqda inay la jaanqaadmayo xitaa marka la eego dowlad deegaanka isbedeshay dad badan baa wax laga yaaba inay sacabtumayaan anigu sacabtumay maayo in sida jaska inta mid la bedelo mid kale la keena ina badan samayn mayso aniga ii samayn mayso laakiin waa laga yaabaa inay dadiin ahaan kii hore wuxuu ahaa dictator oo sida dhibaat u geystay oo kana ka qabo kii hore dictatorshipkana dee cid baa ku abuurtay oo shaqada u hayay ciddii uu shaqada u hayay baa ka kaaftoontay oo dabeetana ama meeshii ka baxday dabeetana cid kaluu baatay marka degdeg inaynu u sacabtumno uma baahna waxaynu usoo noqon doonaa Soomaalida iyo diidooyinkeeda iyo waxyaalaha jira isbedelkan guud ee aynu nidi bartilmaameed waxaa u ah ra-iisul wasaaraha Ethiopia markaynu gobolka geeska Afrika ka hadlayno dhinaca kale haddii laga eego isku dhacyo qowmiya ayaa ka bilaabmay gobolka gaar ahaan Ethiopia oo hadday noqoto oromada iyo Soomaalida hadday noqoto oromada iyo amxaarada hadday noqoto qowmiyadka koonfureed dadkan loogu yeeray oromada arrimahaas iyo isbedelka ku dhowda dhinaca tobanka aad ka eegto runtii waxyaabahan anigu dhinaca tobanka eegi maayo laakiin waxaan leeyahay arrinta Ethiopia ka socota qowmiyadka kale iyo qowmiyaddan iminka meesha qabsatay oromada kasoo jeeda prime minister oromadu haddii ay u aragto inay iminka power heshayo ay qowmiyada kale isaga ka argooso burburkii siyaadinaysa prime ministerku waa inuu xakameeya qowmiyada uu kasoo jeedo waa inaanu cadaalad ficilna ku sameyn qowmiyada kale si ay u suuro gasho isbedeladan wada iminka waxaa hubaal ah qowmiyada tikriga la yidhaahdo soo taagantay qowmiyada amxaarada maalin dhaweyto meel isugu u dhow oromada iyo amxaarada isku dhacay Soomaalida iyo Oromada waa ogna marka haddii uu xakameyn kari waayo oo weliba ay wadu dhexaad u tahay mid qoomiyadka qoomiyadda uu kasoo jeeda qoomiyadda haddii uu xakameyn kari waayo uu ka qaato qoomiyad ka argoosanaysa inta kale Ethiopia burbur bay halay Mustafa isbedeladan Ethiopia ka socda waxa ay saameyn ku yeesheen dowlad deegaankii Soomaalida saad ugu aragtaa waxa wanaagsan in hoos loo eego waaqaca dhabta ah ee ka jira dowlad deegaanka Soomaalida. Dowlad deegaanka Soomaalidu waxa ka jiray gumeysi dhaba ka jiro marba rajiimka jooga ad sababa cid buu u soo waxaynayay dabeetana kani weliba wuxuu kaga sii dhib badnaa
كي تجريجو وكذا سيد بطن سومالي بيسودي بيرجو هرا وها حبتو كده حيسي يد بعتضو إثيوبيا هي سومالي لا أركوين يهين تد للقصة لكن زي مكا وحدتك غربك قياسية كنت أنا لا تضبطن كون أوقف أنتو تريني كي أبي إلي عبد عمر إلي أنتو تري وحلو أركي وحلو أركي تضبطن كون بالو قياسية إن مرك الغرشة كي يقصون كغاركو ذي هابس تذكر وحقونا تذكر حتى وحلو تدي لي تكذان مرك غاركو وعبادة دي بلو تدي لي لبعتوين بلن بعد ذكر حتى بوحوي إسبدل كان عصب سيدو صامينية تكالي لي سويديني يا بيت هاي أنا هو الله كل ما مدحوينها إيو سياسيين تكالي يا قويهن كالي صومالي القلبات رجل ذا أدبونك سنتي وحيكا هالليان قومية صومالية وحيليهين قرو والبو والاسكو بربريه قدهده قرو والبو قدهده والاسكو دري والاسكو بابيه سومالي دي ولي وقرو قولا يو سميسانتها إتوبية دي كرانا قبيل كودوا قوميات مركا وحان رجدنا نكو قباوح ويان إميكا نمانكا تيمكا عصوب أحمد شذا إيو مصطفى عمر يرق عين كاسي حتى هدي أي مبادئة أي هدف رميسين حتى يكون شقيان oo ay la jaan qaadan isbedelka xagga xurriyadda u socda ee Itoobiya weyn oo iyagoo Soomaaliya oo Soomaalnimada qoomiyad u ah isla markaasna ee Soomaaliya xuduudda ka baxsanayd ee ku tiirsan dhaqaale ahaan iyo bulshaan ugu tiirsan anigu waxaan qabaa inay kuwa ugu nasiib badan Itoobiya inay noqonayaan ba qaba taasar aad u qaba riyooyinkan ay aan ka dhigaysay ay ku riyoonayaan waa riyooyin wanaagsan oo ah in la isu furo xuduudaha ol in maartii dhaqaalu isu socdo riyooyin aad iyo aad wanaagsan way waa isla riyooyinka aad ka maqlaysa Abi Ahmed laftiis hadii marka in dad badan oo kale oo qoyan oo Soomaaliyeen way u tageen wayna la taliyeen waxaana ku yiraahdeen waa in qoomiyad Soomaaliyeed la xiraa Soomaali cadaalad waa in gudahooda looga sameeyaa maanta Soomaalidu dhibaatooyinka haysta wax weeyaan wax soo gaaray dagaalkii qoomiyadaha Oromo oo qabiil kaliya ah oo Oromo ah ayaa marna dil dhabe kula dagaalamaysa qabiilka Ciise kula dagaalamaysa iyo Gurgure marna Hawiye Baabul kula dagaalamaysa marna Garre kula dagaalamaysa Mooyaale iyo Liibaan marka waa in laga baxaa marka waxa muusa maanta khasab waxa ku ah Soomaalida in qoomiyad noqdaan oo ay midoobaan oo ay Itoobiya ka gaawin Itoobiya barkooda goostaan barkooda goostaan iyagoo tal kalena leh oo dhabarka ka jira Itoobiyaanimadana ay wax ku goostaan waa tahay tolkan kale ee Soomaalida kale waynu ognaho istiidooyin badan baa dhexooda yaalla oo sida matalan qowmiyadaha Itoobiya oo horumada ka mid tahay ay u diyaar garaysan yihiin oo ah qowmiyadda ugu ballaaran tira ahaan dad ahaan gobolka Geeska Afrika Soomaalida lagu tilmaamo qowmiyadda ugu dhulka ballaaran hadda aan diyaarsanayn iyadu waxaynu ognahay in maamul goboleedyada ka jira Soomaaliya iyo dowladda federaalkii ay ishayaan oo dhibaatooyin badan ka jireen Soomaaliya iyo Soomaaliland waxaad ogtahay carqaladka iyo dhibaatooyinka dhex yaalla marka arrimahaasi saameyn intee leeg bay ku yeelanayaan isbedelka horta waxaad ogaataa iminka in isbedelkan cusub ee geeska ka socda dadka ku khasaari doona dadka ka faa'iido doona si aanay Soomaalidu u noqon dadka ugu horeeya ku khasaara waa inay horta mid inay fahmaan geopoliticalka inay fahmaan weeye iyo geostrategiska ka dhalan inay fahmaan weeye taasaa marka waxay keenaysaa iminka midna Soomaalida Itoobiya oo kalkalkaad eegtid 38 iyo 30 qabiile Soomaalidu ka kooban tahay oo dhimi way degan yihiin marka kolka ay iminka kuwaas u bisil yihiin inay midoobaan kuwaas waxay u baahan yihiin dhabarkooda inay jiraan dowlado Soomaaliyeed oo ilaaliya danahooda oo ilaaliya miisaanka qoomiyadaha kale hadii arumadu ay tahay marka la isku daro ay tahay 40 milyan dee Soomaalidu kama yaro 30 milyan baa lagu qiyaasaa Soomaalida Geeska Afrika qof kastaana uu danqanaya kolka dhibaato loo geysto qofkiisa Itoobiya jooga marka midnimo Soomaaliyeed oo qaab kala oo ah muxuu ahaa sidii tiibul xasheegayay ee ahayd Soomaali Commonwealth oo kale oo ah oo iminka waaqaca la qaato waaqaca yeela la qaato sidiisa loo qaato oo Great Somalia laga maskaxdeena inuu ka saaro weliba jiilkeenna
greater Somalia maskaxda inuu ka saaro aynu aamino dawladda Soomaaliyeed oo ninka Muqdisho jooga uu qaato oo yiraahdo war Soomaaliya oo dawladda baad u baahan Soomaaliland oo dawladda baad u baahan tahay Djibouti oo dawladda baad u baahan tahay si aad u caawiso Soomaalida NFD degan iyo Soomaalida galbeed ee Ethiopia degan si aad u caawiso oo ay kuwaasi kugu tirsadaan adiguna aad kuwaasina 100 ka milyan ay ka mid yihiin ay uga faa'iideystaan oo adiguna ay kaga faa'iideeyaan oo adiguna aad noqoto marin dhaqaale aad noqoto mar aad dakadihi noqoto serviceki bixiso wixii oo dhan bixiso marka iyada la isugu yimaadana de lixda dawladood haddii lix dawladood tahay ama toddoba dawladood aad saddex ka noqoto marka waxa loo baahan yahay aqal cusub waliba dadkii la qoyan ka sheegana waxa loo baahan yahay dood dhab ah in la doodo oo la yiraahdo war duufaanka inagu soo socdaa wuu ina qaadayaa intaanu ina qaadin aan ka samaysano Moses aan ka samaysano Moses kuna Moses kale noqon maayo Moses sa garabka isugu haya oo sida isu kaabi kara ayaa noqonayn hadii kale badal inagu daray Ibrahim isla mowduuca ku saabsan Soomaalida hadaynu eegno dawladda federaalka ee Soomaaliya waxaa awoodeeda hoos u dhigay balaha maamul goboleedyo maamul goboleedyadaasi waxa ay xudun ku lahaayeen maamulkii ka talinayay Ethiopia isbeddel ku dhacay TPLF hadda waxaa muuqata in awooddoodu ay yaraanayso isbeddelka socdaana uu muujinayo in la helo meel Soomaalida lagala xisaabtamo oo Soomaalida Soomaaliya lagala xisaabtamo oo dawlad dhexe oo sharciga ku shaqeysa haddii la helo dawladda oo maamul goboleedyada ay shaqeeyaan Soomaaliya iyo Soomaaliland iyo isbeddelada socdaa saameyn intee le'eg bay ku yeelanayaan jiritaanadooda horta haddii ay ka tashan waayaan oo qorshe la yimaan waayaan waa la liqayaa isbeddelkaasaa liqaya iyaga laakiin waxa loo baahan yahay anigu runtii waan ku arkay qoyaanka Soomaaliland aad baan ugu arkay iyagoo leh waxaynu u baahanahay laba Soomaaliyeed oo Soomaaliland iyo Soomaaliya laba dal oo iskaashada oo waxyaabo badan ka dhexeeya oo mandaqadan geeska Afrika isbeddelka ka socda ee ka qayb qaata hase yeeshee siyaasiyiinta Soomaaliya qoyaanka Soomaaliya weli waxa aad moodaa inuu dabool ku fooraro oo aanay wax kale arkaynin cagahooda una arkaya iyagoo og Muqdisho iyo Soomaaliya inay joogaan ciidamo shisheeye oo aanay ka talinayo oo aanu madaxweynaha Soomaaliya dhex mari karin xamar iyadoon ama Soomaalilanayn waxaynu u baahannahay inay siyaasiyiinta Soomaaliya ee Muqdisho jooga in la kala qaado war wake up xaaladdu sida hore ahaan mayso waa laynagu soo socdaa waxaynu u baahanahay sidii ay nooga hortegi lahayn wax kale waxaynu u baahanahay Soomaaliya siyaasiyiintoodu inay runtii indhaha kala qaadaan Soomaaliya iyo Soomaaliland oo laba dala Djibouti oo dala saddexdaa dal Musafe sheegay oo iga iyo UN ay isugu yimaada laga yaabo inay common defense yeeshaan common foreign policy yeeshaan siyaasad arrimaha dibadooda mida difaac midaysan inay waxyaabo badan yeelan karaan laakiin haddii ay sidaasun xamar u taagnaato ku dheganaato in Soomaaliland tiraahdo ma tegi kartaan anigu waxaan qabaa dhibaato badan baa ka soo socota qolada kalirka shanaad maamulka kalirka shanaad cusub horta waxaa quruxda badan Musafe ka sheekeynayo aad baan uga dhegaystay laakiin aniga warwarka haya waxa weeye anigu waxaan aaminsanahay dhulka Soomaali galbeed inay gacan shaqeeyay ku jiraan gacan shaqeeyay oo aanay ra'yigooda iyo fikirkooda xor ahayn haddii la helo dad Soomaaliyeed oo Soomaali galbeed ku nool oo sidaa NFD ula falgashay Kenya ula falgalaan Ethiopia da weyn oo aan la riixaynin la gerbinaynin oo qoomiyada kale aanay gerbinaynin noqon maayaan babit cid leedahay ama wax meesha la dhigtay oo la samaystay oo dabeetana inta waraaq loo dhiibay wax qurux badan lagu qoray dabeet wixii quruxda badnaa ayuu noo sheegaya si aanu u laynin isaguna kontonka uu sheegayay kii hore laayay kontonka kun ama toddobaatanka kun si aanu kanina u laynin waxaa TV-yada uu ka sheegayay idaacadaha ka sheegayay quruxda badan leh waa inuu ku dhaqmata kale tala ahaan anigu waxaan lahaa soomaaliyadan soomaaliya iyo soomaaliland dadkan soomaaliyada kale hortaa inta ay xaaladoodu sida tahay dadka degan soomaali galbeed yay wax badan ku darsan wax badan oo yay ku socdaan gidaar baa idinka dambeeya ku tirsan gidaar jilicsan baa ka dambeeya way leecayaan
وأنا يجو تشرده أنت يكون وإحنا قنية ولو إذا مش شيء أي شو عن سوماليا حتى لو حكشت الدولة شرعيا لو أقوسين هي إني سوماليا كارميسو وولي بقى يسمون لهم كشتو إسبدل كهذا الصعودة قبل كجيس كأفريقيا كل مرهونة يعني وحا وشعلان لها إنه أركو سومالي وضع صعودة مركز الله يهو مقدشي يهرقيسة وقد بلها إنه مغلو وحا كمدة سومالي دو أفر سومالي دو جيبوتي سومالي دو ديان كإيتوبيا سومالي دو كينيا يه سومالي دو مقدشي اللغة تليو هرطا دقنان شاه يحسن لون دو منطقة دا كقيب قادر ميسو هدي الله يسيلا هو السومالي يه السومالي لان يسكو طلع يسكو طلع كبتانا متشفتو وايو أممكو أمضو وحيليه واحد سلف ديترمينيشن ليرو تاكالا السومالي يه السومالي لان دي وشيدا يسو قيسي لحلنكي عالمكو وانو اما كقرابا وحيلي لحلنكي يسو قيي إن لهلو و أشنتي سومالي هو إن واقع أي كدولانو أي سومالي سومالا كرتقان يقو ولا لا أن على هين هديك له وحي من دونته مر عالم كي من تغضبه كور إيران تقال ككلع سومالي سومالا جديد أنت صان أنت صان يرفع الله أنت صان رفع الله وحويان إمك أركتدا أدمدو وليني كل شقي إنسان حتى سومالا يا الصومالي بأركتين مدولي اللي قش غني أحوي إتو بيدا أي قانين إسك أمانك ينبت يا أمانك من تقدو هو هبريورتي نمبر ون ما أنت معها ما أنت أبي أحمد بريورتي نمبر ون وحوى إقonomي نقال هو إنه محيي له شيو من تقدو هوردن له شيو أو من تقدو والبرا عصب استعماله أو بربري استعماله أو جبوتي استعماله السودان استعماره يدونية ودد كيسونا انت هسو إلا كينيا دد كيسونا جيس كي يي مغرانس جيس كي يي إيست أفريقيا أوردن أي كوفا فان وكنتو كامل ينبو حرة دينية يسقو بقول كامل ينبو حرة دينية مركا إمكا إن شكلي ما بقول هذا كل بمدو تجاي تاسي مكسر مس سومالي لان أو إسكو هلاين يصير يدونا يعني سكورتي إثيوبيا وري كل شفتو يلفتيدو وحفي عنا يهرددا ككعبو oo Soomaaliland lafteedu ay xisaabaadkeeda dib isugu celiso oo ku faraxsanay maalmahan aad baa looga hadlayaa oo wasiirka arrimaha dibadda Saad baa ka hadlayaa oo dad badan oo qoyaana baa ka hadlayaa laakiin waxa weey arintu inta way ka weyntay Ethiopia waxa fiican imi ka aad in loo fahmo in aad loo fahmo Ethiopia maxay doonaysa oo dadna la garto la yiraahdo anaguna maxaanu ka doonaynaa awalkii hore waxa jiray ma jirin wax la isla afsanaya dhaqaale Ethiopia amniga Ethiopia aynu inagu dhinaceena ka ilaalinayno Ethiopia faa'iido badan inagu qabtay de inagu dhaqaale kuma inaan qabin 800 iyo kunton milyan ayaa sanad walba Ethiopia aynu gelinaa inaguna muxuu hadaynu Soomaaliland nahay kama helo kunton milyan kama helo marka weeyaan xisaabtu waa inaan sida ahaanin waa in imika kadib xisaabta isleeg waa inay noqotaa isleeg waa inay noqotaa qoladeena xamar joogta ee muqdisho joogta imika ay haystaan maamul goboladeedii ay haystaan oo runtii bam u yaala bam u yaalo markuu doono qarxaya anigu waxaan u maleynayaa aragtida ah intay ku mashquulsan yihiin iyagu aragtida ama federaal baan xaqiiqda han federaal maaha federaalku waxa weey act of union ka hadda dib ugu noqoto 1960 federalism ma sheegayo federaal wuxuu sheegayaa federaal waxa labadiisu yimi labadii isu yimi qolada ingiriiska gumaysan iyo qolada italiyaanka gumaysan act of union ka halkaas u sala hadii ayna ku ciyaarayna qawaaninta u taala dawladaha iyo caalamka hadayna deynagu wax gaar ah sameysanaynin taalifteedana duwa dadka maanta Soomaaliland way ka go'day Soomaaliland way ka go'day Soomaaliya Soomaaliyana tahay waxa weey dad dhan oo ka socday oo kula wadaalnimay walaalnimintii kala dhamaan oo golahay laakiin siyaasadii bay ku kala tagnay inaad tiraahdo wuxuu aha inta aanu ku kala tagnay siyaasadda abaan u burburinaya jiritaankii Soomaaliyeed oo dhan iyada lafteeduna wax weeyaan isbeddelkan ka socda geeska macnaheedu ma ogid mana joogtid mana akhriyisid imika wax maanta la gudbo farmaajo inuu si fiican u akhriyo wuxuu aha isbeddelka adduunka ka socda iyo maabka cusub ee sameysmaya inuu si fiican u akhriyo muuse biixi inuu si fiican u akhriyo ismaaciil cumar geelle oo ka mid ah dadka ay weegtay inay ku khasaarayaan isbeddelka
عمر البشير او كميد لبد دولدود يمكن ليهي وي لقنقنيان او وي كو خساري دوران waxa weeyaan taa عمر البشير ee جيبوتي والسودان iyo ee جيبوتي او اسماعيل عمر كلاه كو فايده يا مركي بلا شيغي لا دادكو اسكو راعسيه waxa kamida ethiopia kamida waxa eritrea number 1 ah qofna bin laba bilood koor kama fikirin eritrea inay tahay xaq qasaaraha markaad eegto somali koor سومالان هدي انا الدوفين ما خسارش سومالان هدي انا الدوفين ما خسارش لا بس هو بعد ما انا خسارين وحويان كو يدو كسور ريشي وبروتيكا سامنتي سو كسور ريشي او عرب اكسس كان محوها امارات كي سعودي ايو وحاسين لحيراتي هورتا او ادمودو اني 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 حقي حق امريكا ديكتيد سكيورتي هان يا دقالا هانبا المدينة اللي كو خسارة لين إن لينا عكران يسمون وين كمرها قرضن كلا يسهيان قدر إيو يتركه أكسس كا كلا يقولون يسمون كمر إيران يسمون كمرها مركا دبنا تنا إلا إيمك سومال لين وسيف هيفن وحويان ماها مل لسكوها استماها هل كي سومالي أو كلا لسكوها سومالي ولا لسكوها ومامل قبلات كي حق إمارات كي سعودي قوي كحري مامل قبلات قلنا نقا دولدون قدر يترك بي كحري مصطفى دكتور مصطفى سومال لان قبلة إس حيثت كوي سوغري سايو بران أو كميدا محايا هيتوي حدود سومال لان شركي قولها وسيخة دي بودلان باقل عاي سومالي سومال لان ويس هيا حق يبان اي سومال لان اقبت بايد سايس هيسا شو ها مركا دي كأكتو نيجي تي ريجن كان ايجي لكن مركا تاسوها تراديشنال ومشكلة دي أول بايرو لنورين مشكلة دي أه محوها إن بنتلان أي ليدة هاي إسر بانو أنقو حكونا هاي أو أي ديدنت هاي حدوده إلا دي أفريكا أي كل سمعي سنتي أي ديدنت هاي تاسوها قد يد أي تهي إن لقوض هادلو سوماني سومالي لأي كوض هادلان أطحي إسنا سؤاشاس سومالي لان سامين تاو كوية لان كارو تغنان يتبنان شبه اسبدل كني سيجارة مرت أنا أقول إن تن سومالي هي سومالي لان مركز أكتر ويا إماتن كا عبد ولي وبرنجمي حد يتر دغدغة قا بدلان لقى سمعية وحي أنا قا يلوم وقتا إن تعيش فوق الشقين سومالي هذا فدرال كا يعيش فوق الشقين أي صو سومالي ما أنت حد أي هلك كا كوري ويدنا وحن أمرنا يا إني دعم الحموضة waye intay ku mashquulayaan baran iyo tukarrag iyo dad wada la shayo aan meel kale jirin oo laga yaabo inay sida kalaba ugu badin lahayd dafiraadin xuduud wax badan soo kordhin miso laakiin waxa soo kordhin laha iyada xuduudina la aqbalo dadkuna isu socdaan wada shaqeeyaan laakiin haddii sida ku sii jiraan Soomaaliland iyo xuduudaha way ku qasbantahay inay ilaashato waxa aad u muuqdaan inaanay u bislayn inay hagaan siyaasadda mantaqada ka socota Soomaaliland sida uu Mustafa sheegayo mahwar bay ka mid tahay group bay ka mid tahay gurubyada meesha isku hayn way hore uga mid tahay oo ah Imaaraadka iyo Saudiga Qatariinta iyo Turkigu saameyn badan halkan kuma laha waa laga yaabaa inay xagga dibadda ka soo riixaan qolada Muqdisho hadda waxyaabahan imika dhacay deegaanka ka dhacayba inay ka mid noqdaan waa laga yaabaa laakiin sida uu Mustafa sheegay anigu waxaan qabaa Soomaaliland inay u baahan tahay siyaasad aad iyo aad xagjir u ah dhaqso badan oo aan ku jirin qoyar socodiyada tan Ethiopia iyo mowqifta ay isbeddelka Ethiopia iyo mowqifta Soomaaliland ay ka taagantayna anigu waxaan qabaa dawladda Soomaaliland xukuumadda Soomaaliland madaxweynaha Muuse Bihi madaxda ka yahay waxay u baahan tahay siyaasad la yiraahdo taraqubka ama isjirka waayo sida aan sheegay barnaamij sirku aad buu degdegayaa marba meelba ku boodayaa marka waxaynu u baahanahay inaynu ogaano horta isbeddelkan maxaa ka dambeeya inaynaan markiiba de group iskaga dhicin oo aynaan hadhow mushkilad ku lahayn waxaan la soconaa isbeddelkan inuu keenay in dawladihii gobolku ay wada wada qaadeen oo Djibouti, Eritrea, Ethiopia, Kenya, Sudan wuxuuba ay dariiq isbeddelkan oo ku kiday ay wada socdaan wuxuuna waxaan ognahay in ay aaminsan yihiin midnimada Soomaaliya oo Soomaaliya iyo Soomaaliland kala maqnaanshahoodu aanay dhiisi gelin iyagu ee ay doonayaan wada jirkooda ururka jaamacadda carabta midowga afrika EU da maraykan wuxuuba waxay
dabada ka riixayaan midnimo Soomaaliyeed marka xaqiiqada dhabta ah loo noqdo isbeddelka socda ma keeni karaa in Soomaaliland lagu sanduuleeyo iyo Soomaaliya in midnimo ka horta waa run waddamadaas iminka aad sheegtay geeska Afrika Djibouti leh Eritrea leh Suudaan leh Ethiopia leh iyo marxaladan hawl shan ay wadaan Soomaaliland way ka tageen oo dee tirada uguma jirto oo meelna laguma yeelin laakiin waxa ay halis ah Soomaaliland waddankan yare la yidhaaha miiska xagga kale uu rogi karaa mandaqada tan aynu joogno wuxuu u rogaya siyaasadaha caalamka iyo loolanka mandaqada markaad eegto waxaa jira dalal badan oo mandaqada loolankeeda ka mid ah laakiin aan ku jirin miiska ay qoladaasi wada fadhido kuwaasu ma soo gelinaysa dabeetana dub ayaa haddana laysku yaacaya way ku qasbanaanayaan mandaqada dadka hawsheedan wada inay Soomaaliland miiska xagga kale kasoo fariisiyaan haddii ay ignore gareeyaan halis bay ku jirta waa tahay walahi xaqiiq wey anigu taa Ibrahim dhinac baan horta mid baan ku noqonaya Cabdiweli maatinkiisan uu baran yimid anigu si kalena akhriyay waxaan u akhriyay inuu mudahar ku mudaharaasiyay Farmaajo oo Farmaajo oo baryahan Farmaajo iyo madaxweyne Muuse Bihi labadaba waxa xidhiidha dadban baa jiray oo la doonayay inay u koraan wadahadal dhab ah oo runtii mararka qaarkood aan maqlayo sanqadho wanaagsan oo wadahadal dhab ah inuu dhici karo aad moodayso marka waxaad moodaa maadaama isagu xuduud isir ku salaysan uu sameynayo marka wuxuu noqonayaa rabshoole inuu dowladda Soomaaliya markan oo kale waa inay iska beri yeeshaa oo ay tiraahdaan ninka Cabdiweli dagaalkii hore muxuu ahaa iyaga runtii sabab u ahaa oo Jamaal markuu yimid baran dowladda federaalka toos bay fargelin ugu lahayd taasaa keentay dagaalkii tukaraq ee lagu qabsaday si aanay musiibada waa la iska awoodaa si aanay musiibada u dhicin oo jawi wanaagsan wada hadalladaas ay kusoo beegmaan hadallada labadeena qolaba way noodan oo gobolka waa udan halka taasan ku xidhi lahaa anigu waxaan leeyahay danuhu waa dano marna integration bay qaadanayaan oo danuhu way isdhexgelayaan marna way kala tegayaan anigu waxaan leeyahay siyaasaddan cusub ee Abiy Axmed uu ku shaqeynayo ee ah in gobolkani uu noqdo gobol nabdoon oo kala shaqeysta oo xasiloon oo saa isu dhex socdaa inuu noqdo waa in la xaliyaa Soomaaliland qadiyada Soomaaliland waa in la xaliyaa qadiyada Soomaaliland waa qadiyad serious maaha kaftan ma aha wadahadalo dhab ah bay u baahan tahay marka waxa khasaba inay igadnimo istaraatiijiyad cusub qaataan oo dhinaca socota isbeddelka cusub haddii kale dee waxa weeyaan mushkiladda Soomaaliya iyo Soomaaliland ka dhex socota ama Soomaaliya guud ahaanba waxa weeyaan waa midi kaliya kaga taalo weeye weyn isbeddelka qayb ka noqotaa Soomaaliland sida Ibrahim sheegay ku raacsanay halkaa taagnaan mayso meeshu ku waxa jira quwado qarsoon oo iyaga laftoodu game changers waxa kamid ah Iran waxa kamid ah Ruushka quwadahaasi waxbay ka bedelayaan ciyaarta soo madarag iminka waxa weeyaan wax badan baynu hoostaa ka maqlayna oo in TV-ga ka sheegaynin soo madarag marka Soomaaliland ayay ka goodaa ay tahay si fiican inay u fikirto Soomaaliland waxaynu arkaynaa inay yar si u dhabacan tahay marka Soomaaliland boorka iska jafto dhinacna dhex kala doodo walaalada Soomaaliya dhinacna hawo dagaal tagto waxaan socday iyo geeskii isbeddelka si aanay ugu dhex lumin.